السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maanta waxaan qaadanaynaa cashir ku saabsan sidaad ugu bedeli lahayd daataga macluumaadka kugu qoran Microsoft Word ama aad ku diyaarsatay Microsoft Word sidaad ugu diyaarsan lahayd PDF. then iyadoo kale waxaan qaadanaynaa isla cashirkan gudihiisa sidaad ugu bedeli lahayd cashirkii aad ku qortay PDF. cashirkii PDF kugu qoraa saad ugu convert garan lahayd Microsoft Word. then cashirkan waxaan la socodsiinaya anigoo Axmed Kacan Cabdiraxmaan. marka cashirkan wuxuu ku bilaabanayaa marka horeysa Microsoft Word waxaa jira haddii cashirkii hore dhaafay Microsoft Word saan ku furan karno aan ka soo sheekaynay waxyaabaha iyo qaybo badan oo Microsoft Word ka mid ah. marka Microsoft Word waa barnaamij wax lagu diyaariyo qoraallo kala duwan sida invitation card-iga waan soo aragnay sida loogu diyaariyo. marka Microsoft Word waxaan saan hore soo sheegnay waxaad ku furan kartaa 3 qaab waxayna kala yihiin qaabka koobaad baan idhi Microsoft Word saan hore soo sheegnay waxaan ku furan karaa haw qaab. qaabka koobaad waxaan idhi waxaan tagaynaa waxaan idhi qaabka koowaad waxaad ku furan kartaa marka koowaad desktopka dushiisa ayaad right click siinaysaa. right click markaad siiso waxaad ka dooranaysaa new markaad ka doorato isla newdii adoo la raacaya waxaad kasii dooranaysaa Microsoft Word document kadib okay baad dhahaysaa. waa kan hadda wuxuu inoo samaysmay isagoo folder ahaana kadibna okay ayaad galaysaa Microsoft Office Word document. jidka labaad waxaad samaynaysaa start plus r control start plus r baas la qabanaysaa waxaad ku qoraysaa win word oon kala go' lahayn kadibna waad furaysaa. jidka saddexaad waxaad galaysaa hadduu kugu jiro Office 7 start all program
microsoft office waa document kadibna okay baad dhahaysaa. marka kaas waa hordhic cashirka. marka hadda anuga lasaad ugu bedel lahayd insaan ugu bedeli lahayn pdf. aan soo qaadano Kacaan Institute of Technology Fig Ethiopia. si mardow nagu qurux badnaadno kalarkan aan u qurxino. marka kan baan doonaynaa inaan u bedelo pdf format. then waxaan sameynaynaa iyada uu jiro pdf converter pdf to word converter iyo word to pdf converter. haddana maanta waxaan isticmaalaynaa oo ka dhib yar office 2000 time. marka waxaad tagaysaa file kadibna waxaad tagaysaa save ama save as. halkaa waxaad ku dhufanaysaa save as ayaad hoos ugula soo baxaysaa. waxaad ka dooran pdf. aan hadda save garayno Kacaan baan ku save garayna Kacaan desktopkaan dul dhigaynaa save binary iyagoon sugno Loris White. okay aan kan iska kansalo. waa ka Kacaan wuxuu inoo samaysmay isagoo pdf format aan banaynaba pdf. marka maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaa sidaan ugu bedeli lahayn macluumaadka nagu qoran wordka into pdf. haddaba si aad oola socotaan cashiradan iyo kuwo kale oo fara badan fadlan subscribe. Ahmed Kacaan tube. cashirkanna waxaa idin la socodsiinayay anigoo ah Axmed Kacaan Cabdiraxmaan. marka intaan ku kulmi doono cashirkan mid la mid ah mahadsanidin. thank you.